falka foosha xun maantay ka dhacay shirka ama mu'tamarka wuxuu cambaaraynayaa waxa maanta dalkeena ka dhacay gaar ahaan muqdisho ex control ka afgooyey ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intay dhimatay inta dhaawacan allah subxaana wa tacaala ha caafiyo sabri iimaan dhammaan ereeraha laga dhintay dhammaan waana laga dhintay runtii waana dhibaato maalin kasto laba bilood saddex bilood usbuuc kadib in dad intaa ah la xasuuqo ee waxaan u baahanahay inaan dib iskugu noqono mas-uuliyaddana dad gaara ma haysato dhammaanteen dal iyo dibad yar iyo weyn rag iyo dumar kulligeen waxaa u baahanahay inaan u istaagno oo sidii looga hortegi lahaa cadowga loogu fikiro waayo suurtagal ma aha dad jira oo nool in maalinka sidaa loo xasuuqo ayaguna ay iska fiisadaan kalle subxaana wa tacaala dalka hanoo dejiyo mas-uuliyadda aanu wada qaadno sideen u hagaajinaa qof kastaba naftaada ka bilow waxaa kuwa khaladka ku suganna oo waxa waaye jahliga ku sugan oo dadka dhibaateynaya oo cadowga ah allah naga qabto ayaguna intii soo hanuuniso allah soo hanuuniyo ilaahay subxaana wa tacaala dalka hanoo dejiyo dhammaanteen alle subxaana wa tacaala kuwa walaalo ah anaga dhigo aad baan u mahadsantihiin idinkuna jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh